mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga, qof waliba halkan jooga, waxaan ku salaamay ahmiyadda uu halkan ku fadhiyo. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad igu soo dhaweyseen ama igu marti qaadeen isu-imaatinkan loogu talagalay tayeynta shaqada ay hayso xukuumadda aan ka wada tirsanahay. Waxaan sanad ka hor u sheegay dhammaan shaqaalaha rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed in qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed la siin doono xuquuqda ay leedahay bil walba. Sanad ka hor ayaan codsannay, laakiin qof walba oo dowladda ay xuquuq siiso inay tahay qof dowladda u shaqeysa. Maadaama ay xukuumaddu ka soo baxday tii hore, waxaan aad ugu faraxsanahay in wasiir Saalax iyo dhammaan dadka la shaqeeya iyo hay-adaha kale oo kala duwan ay maanta isugu keenay yeereen shirkan ahmiyaddiisa ay tahay tirakoob shaqaalaha. Sida wasiirku uu sheegay, marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan loo fahmin tirakoobka shaqaaluhu inuu yahay dowlad tirinaysa shaqaalaha ama rabtaa inay shaqaalo kale erido. Shaqaalaha rayidku waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed, waxay ku soo shaqeeyeen dhibaato aad u badan. Waxaa jirtay waqti qofi aanay aqbalayn inay xukuumadda ama dowladdu u shaqeyso. Maantana waa hay-adda ugu weyn ee dalka oo shaqo laga soo raadsado ayay tahay dowladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa horumarka dalku uu ku tilaabsaday. Idinkaana aasaas u ah dhammaan. Laakiin waxaa muhiim ah in meesha aan taagannahay aan hore uga sii socono. In la tirakoobo shaqaaluhu waxay idiin suurto gelinaysaa kow inaan ognahay tirada iyo tayada aan haysanay inta ay leegta, labo inaan u diyaar garowno inaan sii dhisno tayada loo baahan yahay, saddex inaan u diyaarinno shaqaalaha rayidka sida ay ula falgeli lahaayeen mustaqbalka iyo adduunyadan hore u socoto, afar inaan nahay dowlad ka dhabaynaysa arrimaha ugu muhiimsan oo ahmiyadda siino ah isla xisaabta. Macnaheedu waxa ay tahay waa inaan ognahay cidda noo shaqaysa, meesha ay ka shaqayso, waxa ay mas-uul ka tahay, waa inaan ognahay xuquuqda ay leedahay, waa inaan ku baraarugsannahay inay naga go'an tahay inaan keenno xuquuqdooda. Hawshan iyada ahi marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo, ay ka mid tahay tirakoobka ciidanka lagu hayo oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku uga guuray xafiiskiisii oo u degan yahay wasaaradda gaashaandhigga, si sidaas si la mid ah uu tirakoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed ahna kuwa iyaga aan ku jiifno kuna helno nabadda. Waxay ka tirsan tahay isla xisaabtanka wasaaradaha iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay in la sugo ammaanada dalka. Inaad ogtahay haddii aad tahay wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, shaqaalaha aan leenahay inta ay leegyihiin iyada lafteedu waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka. Wasiir walba, agaasimo walba, iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo dowladda, waxaan faraynaa sidaas daraaddeed inay la shaqeeyaan wasiir Saalax iyo guddiga la shaqeeya si bilaha soo socda loo dhammaystiro, haddii Ilaah yiraahdo, tirakoobkan aasaas iyo saldhig u ah hufnaanta dowladnimada aan u baahan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo gaar ahaan wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya in shuruucdii aasaasigaana lasoo dhammaystiray, in horumari uu muuqdo, laakiin keliya inaan laga fikirayn waajibaadka shaqaalaha rayidka, laakiin laga fikirayo xuquuqda inay leeyihiin xafiisyo ay ku shaqeeyaan
inay leeyihiin waxbarasho iyo tababar ay u baahan yihiin, inay leeyihiin xaq ay ku leeyihiin dowladda marka waqtigeeda la soo gaaro. Waxaasoo dhammeeya si ay salka dhulka u dhigaan tiraskoobku waa arrin aasaas u ah. Waxaa kaloo muhiim ah inay kala soocan yihiin qofka dowladda u shaqeeya oo mushaarka qaata iyo qofka mushaar dowladda ka qaata dowladdan aan u shaqeynin. Waa inuu farq u dhexeeyaa. Waa inaadan aqbalinina in lagu tunto xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Mushaarka la siiyo dadka u shaqeeya dowladda, madax iyo shaqaale caadiyaba, waxaa laga soo qaadaa shacab Soomaaliyeed. Waa canshuur laga soo qaaday qof Soomaaliyeed oo u bixiyey inuu ku taakuleeyo dalkiisa. Qofkaasi waxa uu rabaa laba arrin: kow, in canshuurtaas lagu guto waajibkii loogu talagalay, iyadoo macnaheeda ay tahay ammaanadii naloo dhiibay inaan uga soo baxno sida ay tahay; labo, in loogu qabto adeegyo kala duwan oo ay u baahan yihiin dadkaasi iyo dhammaan bulshadooda. Haddii marka canshuurtii la soo qaaday aan mushaar ku siino dad aan dowladda u shaqeynin, soo xaqdarra ma? Haddii aad fadhidaan xafiisyo ay kuraasta dhinaciinana ka maqan yihiin dad aan shaqada imaan bil walbana mushaar la siiyo, oo aadan soo sheegina soo dambiilayaal maydina, waa in la abaal mariyaa kuwa dowladda u shaqeeya. Waa in lala xisaabtamaa qof walba oo annaga laga mid a, oo wasiirka ugu horreeya anigu waa ugu horreeya. Ceeb ma aha in laysla xisaabtamo. Sidaas daraaddeed ayuu hanti dhowrka guud ee qaranku u igman yahay inuu tago wasaarad walba oo weliba aan ku dhiirigelinayo wax walboo la bilaabayo inuu ka bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aan ku dhiirigelinayo tirakoobka aad samaynaysiin kaalay ku bilaaba xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Ceeb ma ahan in la isla xisaabtamo. Waxay qeyb ka tahay in la dhiso dalka dowladnimada dib loo bilaabo. Sanad ka hor waxaan ka ballannay inaan rabno inaan wax ka qabano dhaqaalaha waddanka. Maalmo ka hor magaalada Washington waxaa ka qayb galay shir wasiirkeenna maaliyadda. Halkaas waxaa la isku raacay Soomaaliya inay soo gaartay meel adduunyadu aanay malaynayn inaan gaarayno sanad kadib. Halkaas waxaa la isku raacay in dib loo yegleelo shilinkii Soomaaliga. Waxaa la isku raacay in dib loo dhiso loona habeeyo bangigeena. Waxaa la isku raacay in bangiga adduunka iyo dalalka dunida qaarkood sida European Union-ku ay bilaabi doonaan inay malaayiin dollar ugu deeqi doonaan dowladda Soomaaliya, akoonka dowladda Soomaaliyana lagu soo shubi doono. Halkaas waxaa la isku raacay in la dardargeliyo higsiga qorshihii aan sanad ka hadlayno ahaa in dowladda Soomaaliya deynta laga daayo. Halkaas waxaa la isku raacay dal walba oo halkaas ka hadlay, iyadoo wasiirka maaliyadda idiin sheegi doono, halkaas waxaa la isku raacay in la dardargeliyo sida Soomaaliya ay dib ula falgeli lahayd hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Sanad ka hor markaan soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed oon idiin sheegnay hadafka aniga iyo madaxweynuhu aan ka leenahay dowladnimada Soomaaliyeed waa meel iftiin oon u jeedno, waxaan idiin sheegayay iftiinkaas ayuu ahaa. Wuu muuqdaa iftiinkii isaga ahaa aan sanad ka hor ka wada hadal. Sanad ka hor hadalku ahay maantay waxaad u jeeddaan xaqiiqdiisi dhab tahay. Sanad ka hor waxaan ka wada hadalnay in dalkani ugu baahan yahay si dib loogu xoreeyo in loo dhiso ciidan dhab ah. Si ciidan loo dhiso waxaan ku heshiinay in kan hadda aan haysanno marka hore aan dib u yegleerno, tirinno agabka, qalabka iyo tirada yihiin. Waxaad haysataan madaxweyne ka guuray gurigiisii oo degan wasaaradda Gaashaandhigga, la degan ciidanka la seexda qolalka yaryar ee teendhooyinka ay seexdaan. Sanad ka hor waxaan ku ballannay inaan samayn doono qorshe loogu talagalay
in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan sugid amniga. Waxaan soo dhameystirnay qorshaha horumarinta ciidankaas oo lagu aqbalay adduunyadoo dhan in labada sano soo socotaan xoog uga shaqeeyo. Bisha soo socota ayaan isugu tegi doonaa aniga iyo wafdaan hogaaminaya dunidana isugu imaanayso sida arrinkaas isaga aan uga dhamayn lahayn. Macnaheedu waxay tahay la wareegidda amniga, dib u eegleelidda ciidanka, dhisidda oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay maraysaa meel fiican oo ah meeshii sanadkooru madaxweynuhu noo sheegay. Kaasina wuxuu ahaa iftiimkii aan idinkala hadalay. Sanadkoor ayaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed si dalkani uu u gaaro horumarka aan rabno in awoodda aan u soo celino shacabka Soomaaliyeed. Si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo awoodda, waxaan nidhi dalkan waa inuu galo asxaab siyaasadeed oo qofku uu xisbi qayb ka noqdo. Inaan gooshiino doorasho 2020-ka, inaan gooshiino in la dhamaystiro dastuurka, inaan dowlad goboleedyada iyo annagu gooshiino awood qaybsi iyo qaybsiga khayraadka. Sanad ka hor ayaan kala hadalnay ummadda Soomaaliyeed arrintaas wasaaradaha ku shaqala iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha qorshihii hiigsiga dowladnimada gaaritaanka 2020-ka tallaabo tallaabo ah iyadoo ah ayuu dhammaystireen. Macnaheedu waxa ay tahay waxaan ku soconnaa tallaabadii 2020-ka lagu gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed sida loogu soo celin lahaa awoodda gacantooda. Waxaan rabnaa inaan ka guurno waqtigii ahaa in awoodda ummadda Soomaaliyeed iyo in laga tashado masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya ay ka tashadaan in kooban. Waxaan rabnaa nolosha waddanka inay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada 75% iyagu ah inay yeeshaan miisaanka ugu weyn ee goonka gaaridda masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Dowlad aan lahayn adeeg bulsho, dowlad aan dalkeeda iyo dadkeeda u adeegi karin, aan lahayn isbitaallo, iskuullo, dhisi karin jidad, dowlad ma aha. Sidaas daraaddeed ayay xukuumaddeennu waxay soo dhammaystirtay mashruuc dhammaystiran oo la yidhaahdo mashruuca adeegyada bulshada oo wasiir Saalax iyo wasiirro kale ay ku jiraan sanadka 2018 ilaa 2020, kaasoo ka hadli doona iskuulo noocee aan dhisi doonaa, isbitaallo noocee aan dhisi doonaa, shacabkeena sidee baan ugu adeegi doonaa si ay u dareemaan dowladnimada. Ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto meesha ay rabto waa waddanka dhaqaalihiisa wax laga qabtaa, amnigiisa iyo ciidankiisa wax laga qabtaa, adeegyada bulshada wax laga qabtaa, siyaasad midaysan oo shacabka Soomaaliyeed kulligood ay xor u yihiin, gacan ay ugu yimaadaanna ay haystaan in dib loo yeeglaado. Waa annaga nidhi waa in la bilaabaa in dalka dib loo dhisaa. Waa annaga yiri waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno jidadka. Bisha soo socota waxaa la bilaabi doonaa dhisidda jidka isku xira Xamar iyo Afgooye, kan isku xira Xamar iyo Jowhar. Waa bilow. Ugu dambeyntii, waxa maanta aan ka hadlayno waa isla xisaabtan. Si isla xisaabtankaas looga dhammeeyo, horena waa u sheegay, haddana waa idinkugu soo celinayaa. Haddii aanan musuqmaasuqa lala dagaalamin horumar gaari mayno. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin shabaabka ka adkaan mayno. Haddii aanan musuqmaasuqa lala dagaalamin cadaalad heli mayno. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin dumarka Soomaaliyeed xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin dhalinyarada xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin ammaanada ay ganacsatadu ku bixiso canshuurta heli mayno. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin hadafyadii waaweynaa ee aan idiin sheegay oo ay dunidu noogu soo jeesatay gaari mayno. Sidaas daraaddeed qof walba Soomaali ah waa muhiim
inaad qayb ka noqoto inaan la dagaalano musuqmaasuqa si loo soo celiyo sharaftiiyo karaamada umadda Soomaaliya. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaad dowladdiinna weydiisataan xuquuqdeenna, waajibaadkiinnana aad ka soo baxdaan. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaadan dowladdii aad lahaydeen aadan marti ka noqonin, guryihiinna inaadan marti ka noqonin, inaadan u malaynina waxa laga hadlaa inay yihiin madaxweyne Farwaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Waxa laga hadlaayo waa idinka, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa dalkiinna. Marti ha ka noqonin. Ugu dambeyntii, la dhaqanka adduunyada, hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu dalka ku hoggaamiyo, aniga iyo xukuumaddeydana aan ku shaqeyno, waxay tahay kow, cid walba oon la dhaqmayna marka hore inaan ognahay cidda aan matalnay inay tahay ummadda Soomaaliyeed; labo, inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed xitaa haddii ay kalifaysa in la dhibtoodo ama la gaajoodo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.